بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا كنت ملك سودونا ذا دعلا ذا كجوكتان ومرك علي يبرنامشي ذا نياتك لسعوتين أيرو تي في إنتا بضان برنامشي ذا أيرو تي في وحان إذا كاكسو برنا معادكا أرغو مقع درني نغانكا يتاريخ ذا عرهيدك معادكا سو إنتا بضان نانخو كهيد النوحيا وبضان ورديقالو نقول دونا دا أها مفعاها سو سعودي برشو ذا سوماليين وبرنامش كيني أنو مقع درني gayegeen maganiya galbeed oo maanta aanu marayno xiriirkii ama qaybtii tobnaad inta badanna aanu kaga soo hadalnay dhinaca shishe iyo galbeed qaybtan qaybtii ka horeysay waxaanu kaga hadalnay dhulweynaha aanu ugu magac darnay Tana iyo Liban oo ah dhulalkii magnaa ama lixdi degmo ee 36kii wixii ka horeeyay ee maamulayeen bulshada Soomaaliyeed qaybteena maanta waxaan dul taaganahay isla qodobkii koobaad oo aan runtii aynu doonayna wax badan maanta idin kula wadaago wax badanna way ino dabreeyeen ama way ino darbeeyeen oo way soo socdaan maanta markaa waxaan ka hadli doonaa laba qodob qodob ah arin cajiib ah oo idin wadaagi doono oo idinkuna ay tahay inaad wixii su'aal iyo aragti aad ka dhiibataan dadka daawan doono ama YouTube ka daawan doono ama live daawan doono in iska weydiiyaan wax badan waayo taariikh badan oo qarsoon iyo xiriir badan oo bulsho oo inagu meegaaran ayaa jira oo aynan wali daafurin kuwaasina kamid noqon doonta clips ayaa idinku soo maqan nin oday ka waramayo clipskaasi marka aad isku daydaan inaad summary yar u yeelataan daqiiqadaha uu socdo kadib waxa ninka odayga uu ka sheekeynayo ayaynu isdul taagi doonaa dadna qodobka labaad ayaynu gelinaa clipskaasi marka hore aynu yar daawano waxa halkaa inooga soo bixi doono su'aalo badan ba ka iman doono su'aalahaasina qayb ayad ka tihiin daawadayaasha inaad wixii aragtidiina ah ama aqoontiina ah ama way aragnimadiina ah aad ka falcelisaan haddii Ilaahay yiraahdo bal clipska markaa aan idin soo horo oo ah qaybtiina koowaad ee barnaamijka qayb labaad oo kalena ay noogu xigto bal aynu yar daawano Joseph and the son of the ship and here is the Samburu village and in this village we are 19 families. We are nomads, and normally there are three main reasons why we do move. First, look for water. Secondly, look for good pasture. And thirdly, if somebody dies, we have to move. And also, we believe that we are originated from the northern part of Kenya, as what we be told by our grandfathers. So what happened, it became something like a breakdown of a disease, that is smallpox, so the large number of people die and also most of the cattle die. So they were only left two brothers and their mother. Before she dies, she told her sons, okay, my sons, now, because they are only male, no female, what you have to do? You go to other tribes. So instead of feeding the cows, you take the women so you can marry and bear children, because if you don't marry, then there will be no any more speaking. So what these two boys did, they went up to Somalia land. So instead of taking the cows, they come back with the girls. So they stay with their mother until their mother dies. After their mother dies, the two boys decide to take presents from their mother. And they were nicknamed, or they were given the names from what they took. The elder boy took the beads. These are beads. In the Ma language, beads, we call them Masa. So the elder boy who took beads Masa, all his generation became the Masa. The other boy took a bag made from leather. In the Ma language, leather bag, we call it Sambur. So the boy who took that leather bag Sambur became a Samburu. So that's why we have Samburu and the Masa. And also, in this community, we are polygamy. A man can be allowed to marry as many wives as he wants. It depends his wealth. And so, in a community normally, marriages is being arranged by the parents. Wahagag, and waxaan jeclahay inaad ka bogoteen weerahaasi ama arrinta uu ka hadlayo ninka odaga ah. Bal aan isdul taagno waxa uu ka hadlay iyo sida ay wax u dhaceen iyo waxay nooga soo dhex bixi kara
iyo inaga ka Soomaalahan waxa inaga qoseeyo aaraha ninkan uu ka hadlayo ninkan odayga waxa uu yiri dhulkii aanu joognay waxa ka dhacay xanuun loo yaqaan xanuunka la yiraahdo habla baska ama furqa oo kale smallpox ama waxaanu jecel inuu furqa yahay ama daacuun xanuun baa ka dilaacay xanuunka wuxuu sababay inuu dad iyo dunyada ay leedaan ay dhamaadaan dunyada inteeda badan ay dhamaato iyagoo loo dhaqad looday dhaqanayeen loo leebay ahaayeen dabadeedna gayaankii iyo xablihii iyo dumarkiina ay dhammaadeen waxaa soo haray laba wiil iyo hooyadood labada wiil iyo hooyadood markay soo hareen islaantii ayaa wiilasheeda waxay kula dardaarantay ama ay kula talisay ama ay ku tirtirsiisay in si inta aynan si aynan u dabar gu'in maadaama dumarkii ay gayaankooda ahaa u dhammaaday inay qabaa'ilada dariska la ah u tagaan oo ay u guur doontaan labadii wiil waxay u guur doonteen geyiga Soomaaliyeed Soomaaliyeed tageen laba gabdhood bay guursadeen dabadeedna hooyadood bay ula yimaadeen muddo dheer kadib sheekada waa dheertahay inta dhuxuran ka soo qaaday muddo dheer kadib hooyadood waa ay geeriyootay markii ay geeriyootay waxay labadii wiil soo qaateen wixii ay hugi ay xirneed ama wixii ay wadatay hooyadood oo ahayd kuul iyo saan ama maqaar dabadeedna wiilkii weynaa waxa uu qaatay kuulihii waxa loo baxshay Masai wiilkii kale yaraana waxa uu qaatay saanti waxa loo bixiyey Sambur ama Samburu haddaba sidaa ayay wax u dhaceen aynu markaa dul istaagno innaga waxay naga qoseeyay iyo su'aalaha halkaa ka soo dhex bixi karo waayahay waxaa jirta wuxuu yiri markii daacuunkii ama furqii uu dhacay ee aynu dad leedeen ee dhammaadeen waxaana lagu taliyay inaynu u guur doono qabaa'ilada kale waayahay wiilashan maxay ku doorteen geyi Soomaal inay tagaan dhulka Soomaaliyeed inay tagaan ma qabaa'ilo kalaan dhulka jirin ma innaga iyo iyaga ayaa markaa yacni gudboonayn oo meel wada naalay oo daris ahayn waa su'aal u baahan inaanu ka jawaabno daawadayaashana isweydiiyaan su'aasha kale meesha ka soo dhabaxaysa waxa weeyaan wiilashan markay geyi dhulka Soomaaliyeed tageen gabdhaha loo dhisay sidee gabdhaha loogu dhisay ama ay u guursadeen dadka Soomaaliyeed waxay ahayd dad xagga guurka iyo dhexgalka oo aada ugu adkaa marka maxaa u sahlay inay gabdho Soomaaliyeed guursadaan waa su'aal meesha ku jirto xiriir hore miyaa jiray qabiil dadkan iyo Soomaalida ka dhexeeyey waa su'aal meesha kasoo dhexbaxaysa iyadana waxaa kaloo iyadana u baahan in wax la isweydiiyo qabaa'ilada ay markaa u tageen ilaa meel walba qabaa'ilada deganaa oo maamulayay oo ka talinayay dadkay ahaayeen ee Soomaaliyeed ee markaa waxaa kaloo ku jirta iyadana wiilkii weynaa waxaa loo bixiyey Masai sababtoo ah kuushii hooyadii ayaa loogu magac daray Soomaalidu waxay lahayd wax la yiraahdo marka martabad ama magaca qofka la siinayo laskama siin jirin waxa uu ku bixi jiray sabab geyi xilliga la joogo milayga waayaha abaar colaad jiilaal maxaa la yiraahdaa geedigidoo la yahay iyadoo hayaan la yahay iyadoo la dagaalamayo iyadoo barwaaqo lagu jiro iyadoo maxaa la yiraahdaa qofkii oo dagaalamayo qofkii oo aabihiis oo maqan hooyadiis oo maqan aabihii oo geeriyooda hooyadii oo dhimatay abtigii oo jecel yacni reerka oo qofkii ugu yaraa oo ahaa reerkii oo hooyadiis oo markaa ku umul raacday magaca waxbuu ku bixi jiray wiilkan marka weyn waxa loo bixiyey Masai sababtoo ah kuushi ayaa afka ku noqonaysa Masai innaga ma leenahay erey bixinta dad loogu magac daray kuusha haa qabaa'ilo badan baa jira qabaa'iladaasi waxaa laga yaabaa dadka maanta ku abtirsado inaysan erey bixintaasi dhiraan dhirin ama aysan mashiiqsan ama aysan isweydiin sababta loogu bixiyey kow waxaa soo qaadana reerka leedahay reer kuul reer kuul waa reer ka tirsan beelaha ciise weyne beelaha ciise madowe aymiin raliada beesha ciise ayuu ka tirsan yahay reer liyaada reer kuul waxaa jira reer la yiraahdo kuul caare oo ka tirsan Habryoonis waxaa jira kuulow reer la yiraahdo waxaa jira reer la yiraahdo kuulane maxaa loogu bixiyey kuulaha iyo martabada haddii waxaan niri magaca qofka looma bixinayn ilaa martabad ilaa wax uu u qalmo
ama uu u dhigmo ama uu matalo ayaa loogu bixinayay. Reerka kale markaa Sambur horey waan ooga sheekaynay dhowr mar, Sambure iyo Sambur iyo Samburu iyo Sambar intaba waan ka hadalnay. Kanna markaa Saanti hooyadii ay huga u xirneyd labadii qayd, qayd ka mid ah ama qaydki mid ka miduna ah ayaa asna loogu magac daray oo uu soo qaatay. Sambur markaa ayaa u naqaanaa buu yidhi Saantaasi ninkii soo qaatay. Saanta innagoo maxaan af Soomaali u naqaanaa, maxaa jiro hargo iyo saamo. Haraga iyo saanta waa isla harag, laakiin saanta maxaa laga sameeyaa? Maxaa laga sameeyaa jaakadaha, kabaha, suumanka, waxyaa badan baa laga sameeya. Marka waxaa jirta wasaarad la yiraahdo wasaaradda hargaha iyo saamaha. Marka ninkan Sambur loo bixiyey wuxuu noqon karaa saanta qof ma jiraa ama qaab qabiileed ama qaab Soomaaliyeed saan bur saan sameeye. Waxaa jira Saangure iyo Saan sameeye iyo Saamtire ayaa jira reero dhan oo ah iyo Sambur. Marka labadan magac Masai iyo Sambur erey Soomaalina way ku noqonayaan martabada iyo micnaha marka dib loo raaco afkii Soomaaliga hore ee rugmay ama lumay ama tallaabay marka loo noqdo way ku noqonayaan. Su-aasha marka aan ugu dambeysa isweydiinaya waxa weeyaan, dad yoogan maanta hadda xilligan hadlaya ee taariikhda ka sheekeynayo intooda badan waa dadan diin haysan, waa dad aanan Kristan ma ahayn, dimaas ma haysan, Muslim ma ahayn. Laakiin waxaa jira xilliyo bulshadu wax badan ay wadaagaysay, dhaqanka wadaagayeen. Qeexitaanka Soomaalinimada, qofka Soomaaliga marka la qeexayo, diinta Islaamka marka aanu qaadanay, diinta Islaamka Soomaaliga markaynu qaadanay, een quwadda yeelanay, een xoogga noqonay, ee ahaydna markii aan ugu awoodda badnayn, qeexitaanka qofka Soomaaliga wuu isbedelay. Qof aanan Soomaali ahayn, qof aanan qofka Soomaaliga ah, waxay qasab noqotay inuu Muslim yahay, inuu yahay qof tawxiidka haysta. Dad badan oo Soomaaliyeed marka oo aan diinta Islaamka qaadan baa jira, horeyna waan ooga sheekeynay. Dad yoogaasi marka way kari waayeen ama way ku dhici waayeen ama way noqon wayeen inay la noolaadaan dadkii Soomaaliyeed sababtoo ah diinta Islaamka ma haystaan. Dadka marka magacya loo bixiyey, xeradii ama xindaabkii Soomaaliyeedna waa laga saaray, dabadeedna qoomiyadihii kale ee berigii hore ee ood wadaagta iyo jaarka iyo wax dhaqanka iyo waxyaabo badan la wadaagi jiray ayay la midoobeen, way toloobeen, marka way tallaabeen. Kolka haddaad doonaysid Islaamka ka hor qayb ka mid a Soomaalida siday u ekaayeen, dad yoogaasaad maanta eegi kartaa qaabkay u labisan yihiin, wax badanna weli la wadaago oo dad badan oo Soomaaliyeedna ay hubqaadkoodii weli ay wataan. Taa markaa intaasaan qaybta koowaad kaga baxayaa. Wixii halkaas ka soo baxay ama aad aragteen ama aad ka fahanteenna kulley faahfaahinteeda waan ugu baahannahay. Waad mahadsan tahay Marwaifka Cali. Waa run Saangur wuu jiraa, Saangur waan sheegay. Inkastoo dadka qaar ay Saangur xayawaanka xayawaanna ka mid ah sida dhidada bahashan la yiraahdo xabaalaha qodota ee loo yaqaano dhidarka, qayb bax wadaag la'a dhidarka ayaa leedaa Saangur, laakiin asalkii waxaa laga yaabaa Saangur inuu micno kale lahaa oo dad ay ahaayeen sancada iska lahaa inay ahaayeen baa dhici karaysa. Waa run waxyaabo reero badan baa jira oo reer kuulkaasi wata, laakiin saa horu sheegay waxaa dhici karta inaan ereyadan dib loo raacin oo aanan la micnaynin oo aan laga daba tegin oo sidooda loo haysto. Kolkaa aad baad maasatiin daawadayaasha kasoo falceliyey iyo kuwa kasoo falcelin doono. Macadka cerre edeg mar walba wuxuu diyaar weyn u kaydiyo ama idin soo bandhigo waxyaabo badan oo daahsoon ama u baahan in la lafaguro ama aan qiimeyno. Qodobka koowaad intaasan kaga gudbayaa, qodobka labaad baan u gelayaa. Qodobka labaad waxa weeyaan waa kulan na dhex maray aniga iyo nin layiraasaan hore u sheegay Maxamed Jaamac oo Soomaaliyeed oo ka qaba qoomiyadda loo yaqaano Turkana. Maxamed Jaamac safarkaygii markii hore maalinta hore wuxuu joogay magaalada Archbox oo magaalada Siyolo ku dhegan oo daabiyada ama heejad yar ah, waan kasoo gudubnay. Dabadeedna waxaan nimid magaalo kale la yiraahdo Marinle.
marinle marka ay meesha ku taalo dhinacaana wada kale aado magaalo la yahay marlal ayay iyaduna aada marlal iyo marinle labadaba waan fasiri doonaa waxa ay Soomaaliga ku noqonayaan iyagana marinle marka markaanu nimid waxaan saan hor u sheegay waxa waa daabiyad yar baa ahayd marka ayada tuulo yar baa ahayd waxa ku yaal hotel weyn hotelka ugu weyn oo cunto laga cuno lana seexdo gabar Soomaaliyeed oo u dhalatay beesha dhulbahante ayaa hotel ku haysata halkaas aynu ku degnay maxamed jaac markaa aniga halkaas aan ku kulanay marka waxyaabi aan ka wada hadal ka sheekaysanay oo iiga sheekay mid kamid aan idin la wadaagayo kuwa kalena qaybta dambe ku soo daraya waxaan ka wareystay waayihiisa maadaama uu ugu yiri Turkana qaba geyankiisa ka wareystay iyo sida uu Turkana uu gabadha ugu gursaday iyo waxa la galay wuxuu sheegay inuu aniga ganacsada magaalooyin meelaha la yiri magaalooyin kale aniga dhulkaas ma tagin la yiraahdo Loktokia iyo Lodwa kulay rag badan baa dhulka maray oo tagay ee jiraan Loktokia iyo Lodwa deegaankaas uu inta badan ka ganacsan jiray ilaa iyo Rift Valley gobolka liyada Kisumu iyo Nakuru iyo Eldoret ee meelahaasi gabadha markaa guurkeeda iyo qaabkii waxa igala muhiimsan aniga qiso uu iiga sheekay inaan idin la wadaago oo ku saleysan waxa la yiraahdo caado dhaqameed caado dhaqameedka markuu aniga iiga sheekeyay waxaan u bixiyay caado dhaqameedka baylahtirka xubinta taranka ragga caado dhaqameedka baylahtirka xubinta taranka ee ragga arintan waxa weey markaa waa mid aniga markaa dheegaga ku reebtay markuu iiga sheekeyay oo ka waramay laakiin mar dambe wax badan baaray oo dhaqamo badan heegay waxay ila noqotay wax caadi ah laakiin dhaqanka ee Soomaalinimada marka loo barbardhigo waa wax ragga qaar ka isdilaan marka laga sheekeyo waxa soo kale wuxuu yiri waxaan kaaga waramayaa kaalinta ay leedahay sadoxda ee Soomaaliyahan iyo dhaqanka Islaamka iyo inagaba waa wax aad loo qiimeeyo oo aad u muhiim ah sadoxdu waa hooyo waa hooyada waa xaaskaaga hooyadeed adigana waa hooyada ixtiraamka iyo sharafta iyo karaamanta iyo weynaynta waa hooyo kaalinta marka ayuu iga warramay inta hore dhun waan qaadan lahaa wuxuu yiri hooyadaasi ama sadoxdaasi waxay runtii qaabilsan tahay saan hore u sheegay baylahtirka xubinta taranka ragga marka hore waan fahmi waayay marka dambe wuxuu yiri hooyadu islaamtani dhagaxan bay sidataa wiiri laba dhagax iyo dhagax kale sidataa raggaasi marka waxay ahaayeen biirowilowe xilliga uu ka sheekeynayo waa horaantii 70-meeyadii iyo waxaas uu ka sheekeynayo oo dadku inta badan ba iska qaawanayeen raggu qeyd yar bay halkan ku sitaan way iska qaawiyihiin qeyd yar bay sitaan inta sare way feera qaawiyihiin qeydkan marka dadku bilaabilaa camal dad daawateen inta badan meelaha daabiyadaha iska joogjoogaan geedaha hoostooda wax lagu ciyaaraa bahashan jarta liiraa ama shaxda soomaaliduna ay ciyaarto halkaasaa ragga ku kulmaa dumarkuna deg kama agdhow rag keliya meesha jooga ragga markay faristaan buu fiiri ragga markay sidaa u faristaan ninkii ragga ahaa nigis ama kalsoon ama batante ma sito yacni xubintii taranka ayaa ka dhacaysa yiri oo dhulka ku dhacaysa sadoxdu marka sheeday ka eeganaysaa wiil wiilkaasi kaalinteeda waxa weeye wiilka ay sadoxda u tahay inay baylah tirto marka wuxuu yiri dhagax bay sidataa sheeday ka eeganaysaa dusha ama xagga kore markay aragto ninkii inuu baylahan yahay xubintii taranka dhulka kaga dhacday way soo ordaysaa buu yiri dabadeedna dhagax bay u dhigaysaa ma wiilkay sadoxda uu ahayd baynta u timaado ayay xubintii taranka ta qaaday dhagax u dhigaysaa haa oo waxaas markaa waa maxay waa caadada deegaanka waa baylahtir iyadu intaas ay qaabilsan tahay marka ma dadka oo dhan baa ma meelo gooni aha wuxuu yiri waa deegaankaasi caadadaasa ka jirta wiilkan hooyadiina wuxuu ku ixtiraamayaa inay hawshan qabato aniga waa qaadan waayay marka dhaqankeeni iyo soomaalinimadii iyo sadoxda halkay joogtay iyo wiilkay iyo yacni sida loo kala fog yahay markay arrintu halka marayso waa qaadan waayay wixii hortaaba loo qaadan waayay taasi markii halka marayso ee aan magacana ugu magacdaro baylahtirka xubinta taranka ragga inay shaqadaani tahay ayaan markaa asagii la kaftamay waxaan ku yiri maxamedow adigu sadoxda intee ku baylahtirtay imise goor ayuu ku baylahtirtay kuwi waaye markaas way tuu qosla wuxuu yiri anigu dufadii arkay waa in dhar baan sitaa nin soomaali aan ahay anigu waxa yeeli maayo gabadha waa ka qabaa laakiin dee anagu iyagu dee wax kale inoo dhexeeyo yamar waan ka qabaa laakiin dhaqankii caadada ay leeyihiin anigu marnaygu ma dhicin
marka kaftan badan iyo waxyaabo badan oo kale ayaa markayna dhaxmaray iyo wax kale oo badan oo inooga sheekeyay qaybahan dambaan marka dib u dhigan doonaa gabagabadii barnaamijka iyo gunaanadka waxaan rabaa inaan labadaasi magaalo isdul taago marinle iyo marlaal ajabox markii la joogo wadada a tuga la yiraahdo ama dooga a tu la yiraahdo ayaa u kala baxdaa oo midna waxay aadaa toos iyo hoos iyo masabid bay aadaa midna hulkaanay aadaa dabadeedna ilaa iyo gobolka turkaana iminkaan ka sheekeynayna hoose ayay gunta halkaas yani kasii jeexdaa oo ilaa iyo harada turkaanay aadaa magaalada meesha la yiraahdo har meesha la yiraahdo hor horta waqooyi iyo horta galbeed ayaa jira ereyada horna waan fasiri doonaa marlaal marka soomaaliga muxuu ku noqonaysaa marlaal ereyga marlaal waxa weeyaan mar waad garanaysaan waa kol ama waa tooko laalidna waxa weeyeen waa wax la daadaafeeyey wax la diiday wax la tuuray sharcigaani waa la laalay sharcigani looma baahno marbaa marka la laalay erey bixinta marka magaaladaasi af soomaaliga waxay ku noqonayso waa magaaladii uu ka dhacay arinka mar la tuuray arinkaasi markaa la tuuray ee sidaa noqotayna iyadana dib ayaanu insha allah ka raadin doonaa cilmi baaristeena waa wadnaa laakiin waxaan adeegsanaynaa lingwistiga ama cilmi afeedka gaar ahaan erey isireedka yacni halka uu ereygani aslan soomaali ahaan ku yeelan karayo marlaal oo ah soomaali ku noqonayso meeshii uu ka dhacday xaajadii mar la tuuray la diiday la daadaafeeyey marinleyo marka aan joogo oo maanta safarkayga uu taagan yahay oo iminkaan dhex taaganahayna xiriir baa waxaa ka dhexeeya xiriir ayaa waxaa ka dhexeeyo laba weerood oo aan isleeyahay waxay u baahan tahay in halkaas si fiican loo eego marinle mar waxay noqon kartaa ruuxii marinka ahaa oo marinle ah waxaa jira oo kale noqon karaysaa marin ereyga soomaaliga waxaa jira wax la yihaahdo marasho iyo masruuf iyo marin marinka marka waanu wada naqaanaa waxa uu yahay marinle marka kii meeshaasi waxay noqon kartaa meeshii qofkii qaawanaa lagu cawro tiray oo huul loo xiray oo marin la siiyey marinka waynu naqaanaa dee waa huga dumarka ama dumarka la mariimaa oo dee dhar iyo adduunye iyo waxba la siiyaa marka meeshii waxay noqon karaysaa ninkii qaawanaa lagu marin tiray oo marinle ereyga le haddaad maqashid waxaweeya waa shay wax qaatay waxbuu lahaaday waa lagu laray marinle meesha lagu marin tiray qofkani waxaa kale oo ereygani uu aada ugu dhow yahay oon runtii aan iminka markaan baarayay aan aad ugu soo dhaweeyey iyadana idinkuna aad ka falcelin karaysaan waxay idinla tahay beesha magacdii la yihahda murale marinle iyo murale dhawaqa marinle iyo murale murale waa beel ka mid a beelaha soomaaliyeed oo deegaankeeda maanta u xooggeeda ay degan yihiin magaalada la yihahda mandera oo ka tirsan north eastern province kenya waa reer ka mid a ganacsada waaweyn ee kenya waa reer lagu yaqaano deganaan iyo qiimo iyo soomaalinimo oo aada u sharaf badan runtii way dhici kartaa markaa deegaan ahaan inay deganaayeen meeshaasi oo murale deegaankiisi uu ahaa marinle meesha maanta loogu yeerayo waa suurtagal waayo dadku waxay sameeyaan geya waxaa la yihahda geedi iyo guurguur isriix qabaa'ileed qowmiyadaho isriixa abaaraha dhaca dhibaatooyinka markay ay maxaa la yihahdaa dagaaladu bataan xanuunada waata sidaa lasu wareego marka magacaasi inuu markiisi hore ahaa marinle oo magaca uu halkaa kasoo jeedo boqolkiiba boqol ma hubo laakiin labada weerood way isku xirmi karayaan ciddii warka lahaysana wadna la wadaagi doontaan barnaamijkeenii geyigeenna maqan iyo galbeed qaybtiisa tobnaad iyadana intaa ayaanu kusoo afmeeraynaa waxay naga xasuusina wixii tale iyo tusaale ah runtii waxaad inoogu soo gudbin karaysaan iro at gmail .com macadka carre edeg waxa uu mar walba u heelan yahay inuu soo bandhigo waxyaabo badan oo bulshada ay u jeel qabaan ama ay tahay inay ogaadaan waxaa kaloo aanu doonaynaa erey bixinada martabadaha magacda iyaduna inaynu isku dayno bal inaynu dhiraan dhirino
barnaamijkan marka qaybta xigta magaaladaasi marinle waxyaabo kale buurtii qabiilka layaado rendinle ay kutubta ku gubeen axdigii meesha uu ka dhacay arya oo sambuur ah qabiilka ugu weyna sambuur axdigii kitaab gubida layaada axdigaasi buurta uu ka dhacay ayaa inoo soo socdo waxaa inoo soo socoto qoomiyadda burji qoomiyadda booran qoomiyadda gabra qoomiyadda guji sidaasaan dhex mari doonaa insha allah qaybteena dambe ayaana runtii aad nagaheli doontaan aad baan idinkaga mahad celinaya dhammaan inta daqadka ku jirta iyo inta soo geli doontaba waxaan idin leeyahay fi amaalinah wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu